السلام عليكم أصحاب الصوماليات صورة وهذا. بلو أنت بيج كنكو حرام. أنت بيج كنكو حرام. الله صويا ياعو. الله سي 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 جايو. أهلاً أهلاً أهلاً. اهلا وسهلا مرحبا بكم كل والله يا ويسان سهركينو هلكن لايف كسو غشاي هباق ميل كل ميل با نوغه براتيل برسي ميل كسته خريا دولد امسكا غلانغو والله يا ويسان مركا سهركيني هباق او بيج كان لايف كسو غلي هرتو اصحابته بيج كان اسكلا اد بنو مهد علنيا اد بنو سلاميا مركا صومالي محمد اي والسلام انت هين بليز سي شير غرايا هذا هرو مقل جنتين ددك يرا واخ سي شير غرايا ما انت واخا دي كلها ياه سي شير غرايا سي شير غرايا حد شير غرايا ما قصبا ما تدك انا نوضا انا مك شير غدا وان برنا لك قصب كدا صاحب قوتو قوتو قصب بحنا حق نغرغن جوغناي مكا ولا اسك دلدالين صاحبتي دي سي شير غرايا ما انت شير تن دونينا انك سي قبطان ان هيا صاحبي دا الهضره ددك او شيكه اسك كاغا جين كروس اصحابته لين كيرتو وان سلام يا دمانتو هيا هيا وحنا يسان سلام كان سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هيا وحنا لزي اصحابي هرت من لا جوبتن كومنت جينا ماركو لكن توقفنا دا وانا سو نركا كل ما انت بيجكم وان كو عصبنا هاي بنركا محمد ام ام اس هرت بيجكم وان كو عصبنا ددك ويابسني وحسليه ما لا دهل كان لوينو كما برانو زو مركا ما انت مخاي ربان balse aad baan idin salaamnaa Soomaali aad baan idin jecelnahay meel kastood naga arki kartaan aanba naga la socon kartaan waan jecelnahay inaan idin soo fariisano Yasiin Hussein aad baan ku salaamay walaal cilmi wa alaykum salaam soo dhawow soo dhawow soo dhawow soo dhawada asxaabta qaaliga ma talay fan soo galoon ka soo galay facebook yadeeda markaa uu naga go'ay ha balse waxaan jecelaysanay janankan curuba film maxay ahayd janankan aan page kan ku jirnay inaan idi kala wadaagno dareenkayaga ku aadan hadoonse maanta ayan doonaynaa inaan idi kala qayb qaadano runtii dareen yaro aad noo bedelay oon go xumaanay runtii wax lagu xumaada qof kasto Soomaaliyo damir ku laabayna oo ka xumaan karo kana xanaaqi karo xitaa isku diri karo dhig ku daadan karo balse anagu waan ka roonaanay nadiigna kuma daadin inoo wax kale na sameyn mayno laakiin laba eray oo muhiim ah ayaan rabnaa ninka la dhaa Daahir Cali Sow inaan halkan ka nirahno runtii horta Daahir Cali Sow anaga daahan nama leeka nina hana dadin buu isku sheegaa qof tumara iyo qof ninana inay jaafa jirqaan wax laga wanaagsan yahay Daahir horta aniga awoogay Cali Cabdi buu leeyahay hibaaqay sidoo kale naan waxaan aaminsanahay awooga inuu kaba sii weyn yahay ba tawleed marka Daahir aanu hal misal laakiin aan yeeshin ka haa laakiin Daahir hal mid baan anigu oranaya hibaaqadalkeedu weydiin dabeynay way idin oranaysaa waxa idin oranayso laakiin aanu Daahir Cali Sow hal mid baan oranaya halka midan oranayna waxay tahay adeer nin weyn ba tahay isku day inaad horta sharaf way ka dhimatay sharaf milihid way ka dhimatay balse isku day imaka inaad soo barqabato oo iska dhigto yaani sida qof sharaf leh sharaftuna wax la iibsada ma aha wax ilaahay marka hore himilo uu ku siinayo weeyaan sharaftu adigaana iska xayuubin kara adigaana de haysan kara sharaftaada marka aad u adar waad iska xayuubsa sharaftaadi waxa tahay qof aan de yaani wax aan ku tilmaamo aanan garanaynin oo bila sharaf oo dhinto akhsaatay Daahir Cali Sow adeero anaga hadan cudur qabnana aan ka umaanan ee kaaneen adar korkayga laga dhaashanayo wad aragtaa adduunka naagta ugu sharafta badan heede naaga ugu sharafta badan baan ka midnahay naagaha Soomaali ugu sharafta badan aan ka mid horta inaan Soomaaliyeed caymalaha inaan afka Soomaaliga ku abtirsataa wax cayba anba cay ay leedahay ma jiro watan anigu aaminsanahay hayi baqtiga nasa saaxib saaxiban ka nasiyo anigu kumantigan dadkan qayn inaan baa imkaga kale Daahir Cali Sow waa nin waara war ninka waalan dadkooga xidha dadkooga qabsada ma waalna waxan buu yacni maanta masaarifsada uu biishada ma ogtii anagana xumaan naga heli maayo anagu aydisna ma qabno war anagu kaneecaana malaari aanan qabin ilaahay baa caafimaad kale na siiyey alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay baan ugu mahadnaqan laakiin isaga waxaan leenahay adigaa xanuunsanaya oo HIV iyo wax ka daran iyo cudurayo tiimba iyo waxa afka iyo dabada isku ka eegaysiiyey baa adaa qabee anaga heedhe hal habeen madow baaradna gaadhaynin kowdhadee marka waxaan ku leeyahay abti
أمان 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 أنا كهلا هذا أنا هين تعبت أنا قمر مر بنك ورك هذا وهاينا ها بقولك هل كادون تو بليس يا عدس كادون تو ولا قدر يا لا قدر يا والله بالله أنا اللي قاعد مر كهوا حنقولين عبت شرفوا أنا أدر كورن ما يوصخ بات هاي أدرنا أفكي أدر كي بات هاي نكمو لنكرو أدر كي نكمو مسالك كرنو صمت قرن أنا جحمان يا عيب نجهل ميسيتش أي في بقى قدس كوينوجي أنا وابن نسوقنا إلى هنا وابن نسيان وقوم هاد نقينا مر كان إنا وابناك بابا طيبة هذا جي مساعي بابا كحري صاحب قال أفر مترى أيك كحري وأنا كبيح كرين وأنا أود ولا هين إنه خبر أو يبلا ورح قبا أو لو ورح قبا أو نقير كي ورح قبا إسقون من سكشة قون نقبا أو لو ورح هذا جو ذكر هذا شرعي ده يصور ورسته وحلا قري وعي براي صو مصاري السنة يقولون يقشان بير وما تسمعي ذا فكسكو قلنا يا ورود ورسا سنكان كهاي سنة نأمانسي أنا قول عذرنا ما قبلنا حبلا يا رقعة قطع عذر قبل هذا عذر قبلنا ما يدخلنا شيء قلنا لا نولي قلت الشرفت يا ذا يفنان مدى يا ذا من مدى أتكهر إما كرتها بيراتها ببضناتها أو إسبارة أو ديجان كرتها ما شرتو قف فنان وهرود شرفتي إسبارة أو ديجات هنا ما شرتو هذا هذا تختار كمان تنلقيه والله هل بلاس وطي فورا أيا نلقيه ليني هل بلاس وطي فورا أيا نلقيه ليني بانقول إن أنا وحياه ما أنت ملا إن أنا نشوفنا ما بيهن لكن وحياه بقارن عف ما تكغل وقولك افتمو وحرام عليك أضو عف ما القبور لأن يرايو نورش كور صبتي هذا يعني لقات إن لقات شو ما فينا كنا أنا دمير عيبة وأنا هاي سنة بدمير عيي يا بنا نكر أنا جوا هاي سنة وأنا جايبة وياي عروس كهذا الشيء يكسوق من العلا وحلا يا صاحب تقالي جنا داونا سشير قريه فيديو جن ونقد بيه إيه قد علي الداهر على سو إيه دلوي مركب حلاه يا صاحب قل كافر تمتير هذا فكر ويني يا داود ولا هين إنا ضافته يا ده نجا مركب خمر قاتس كذا كاي دشني سادة يا كل الكيسة أنا عني أرتو والله قد دروي ده كذا بدرنا حلو والله قلب ضيع أنا بروح أنا كل أنا حبضها إنه والله هري مت بروح مدافع الدون كنا قصور ده نجا أرتو مركب أرتو نكر وهو مشغول سنة مال ما هم بوح دي دي ناقه هن محد كو أجان كرتا تاريخ نلولوت كوجا لكن سوول دعوه دو أجان واي وقطن بيم واحد قصة أرتو إنه يلا هذا ناقه هن حنون بي طبعا كل سوني بنا أنا بنفسي هذا كقبناي على الله كل سوني بنا صفر أنا يا كل سوني درت كل سوني بنا صفر لسه أذي قداي كوا جورج أنا قلنا نول هذا ده شارك تدنا وجو حجة أيار نجح حماير نجش شيء كار واي نجوم باي أركبه حمان تراني أنا لهين ما قبض صح صح أنا ميت بنش أرانا يا ميت أرانا يا واحد هاي دهر على سوي حلا أنا نين مقدشة ورا شيء بنا ورط مقدشة عيبين وما طلنا عيبين مقدشة على والله كوك سنة مرت مقدشة وأنا ما نيا أنا جي إيه بقى سنة كعصب هب النيو يركا أيون مقدشة إما نا بل هذا نينتو مقدشة الله أبتو أجرع عطو عرنا وقالي سو أمد أنا وحنا ويان أك سو أمد أنا سو كم سو كرنا كم أمد أنا عرها تنتو وحنا وعرف نادى سمو جد أمد إلهي وشكت عرف نادو كان قصا قري مقدشنا عيبين سو مالنا عيبين وحلي الحري وحش كذا لا لما قرنا يج ميكس شربة طاي وحلي الحري هي لو قلت لك دتك الصوت ورجع دي وحى أيو قصا قري أيو قصا قري وسياد برسمي هرت أنا قبلي كقرب ما إنه بس السياسة تاريخ ما قلنا تاريخ ما قلنا تاريخ ما قلنا تاريخ هرت هو إسقاط تاريخ هذا هو يقرن تي إن تجرع طاي مدك هلا رعد ووقف له ويحش وضانا كان وحوي حاران نجاس لو طلعي سوق درج معها والله والله عاران نجاس لو طلعي كدرج ويا وسدوه كده يعيش صاحب وكا صح بس كان محلي أكده كان ورسكا مصا خدك بقينا كسوق بودي وكعاد نقله نجم يوسف أحمد سود وماي سيستر عاد بندي سلام نا كل إيمانها سدبيتك نوجو أركتين بدن الله يفكون كسوق اللي دونا عالك ما ذكلا باشارنا يدكلو فرحينا سولا سعلة هاجر يا شيخ بات هاريخيسة كلاس عنسة ما نبي فرت ظاهر ما ندك إلا بيوح حقيقة الله هو بات ظاهر إنه يهي قفط مرا الله قبو وحنا قبا إذا جيست ده وحلا ردقان وحلا دلظو دلظو ما تعال قش دلظو بعدين دلظو كورن بعدين لفترة ها فرت ظاهر سنة هاي إنه ما قال يقول كاي هاي برضو ظهر ولا قبا وحد يحكو عاي سنة سجع وحد يحكو ديح دنر شو كعاين هاي سجع هرتو أنا جوا حنا لقرا عبي هيل كان ديح دنر شو هيلني ورهيل يهوا بديح دنر شان قوم الله لقربت هاي جنها هرتو ناق باتو ولا قبا نبقى قبا غير كايا كلا با أنا بس وين سوي دي سارة كده صاحب كان حق له عوري عوري ده دمير على سو نكو حق قبا قنيس كن ترى وقور محمود علي وقور ما قور لا ببلود ليه
ayuu leeyahay daar calaso wallahi oo billahi oo tallahi asar baa leedamayay heer dadka anuu uur kama sheekeyn kare laakiin wallahi duu ilaahay cadaaba waxaan lagu dhaartay inuu nin qabo ama ha furo ama wulaa waxa naatay aanba ha ku meerto dinta meersan ma garanay aanba far kale isku galiya aanba si kale isku qabo oo horto anagu waan ognahay in lagu qabo waana loo sheegay nin qeyrka ayaana ku qaba ha kuba qabatay iska maadan maad iska haysatid waxaaga dhumatid la waa la dhuntahay walaa musa iskaba ka qaba ninku horto anaga sharaftayada iyo samcadayada iyo fanaanimadayada iyo wax kasto xaggay ka socdo ma nuustaamin kareysid kumana hor istaagi kareysid no adigoo horta qof kale hana hor istaaga daahir cali wuu naga hor istaagi karaa ma jirtona mana ceebeyn karo agtaydana ma soo istaagi karo muxuu baa nagu ceebeyn dee inna midhaana cunin ma qabtaan anagu sharaftayada heedhay waxaan nahay baa loogi adduunka xataa ku dadkaagan ku jira leenaka anaga in yaroo sharaftara ah naga haya wuu iman karaa daahir calisu hargeysa xitaa dadka nagula nool baan leenay inta in loogo sharaftara haddii aad naga haysaan soo dhiga anagahorto daahir anigu mid baan ku dareemay inuu yacni anaga taariikh nololeedkayga raadinayo midan ku ogaada waxay ahayd inta ugu badan dad aan facebooka iigu jiri jirin ba igu soo darsan jiray waxyaaba dhaqanka ka baxsan ba igula hadli jireen balse anugu naa ka caqli badsay baan ahayo qofkan arko inuu xumaan usocdo aanbad basaas aan uga shakiyo blok baan iskaga qabtaa dee adeer qaali hadaana lagu qabintay hadaad nirageedta intad muqdisho igu timaado bal car wax naga qaad car horta anigu inta muqdisho adoo joogo laabta u garaacanayo le muqdisho aad u dhashay heedhe intan geedka ku xidhaan in yarba marka goyn lahaa intan middi kuusoo safaystowar muqdisho wad baa naga xigaday wad baa naga xidga iyo hab new yearka muqdishoan ka tumaynaa showga adduunka ugu qaalisan muqdishoan ka dhiganaynaa bal car haddaad nin tahay bal kaalayo wax naga qaad ama soo darsadee dabadhilfiyadeed dayax dalmusho daba dhigi jirtay carur iska hadasho iyo kasoo qaad maan meel cillaabay tira haciyo maanlaa wuhuyay de isaga loogu talagalay heesta naayahay nin naag la tirsaday ama ka daba shaqeeya heer saax weligaa waxaad niyada gelisaa inuu qofkaasi hooseeyo raganimaan jirin wanaag baan jirin wax kalaan jirin asxaabta qaaliga waxaan dileena soo dhawaada wixii su-aaladna weydiin kartaan waadna weydiin kartaan soo dhawaada asxaabi soo dhawaada wixii hadal wanaagsan ku hadla jawaab waa fii helayaan horena waxaa loo yidhi su-aal xuna jawaab male mugdi adeegta buu ihi ina malabsaday soo dhawo walaalo aad baa umahadsan tahay aad baad umahadsan tahay my brother ha naagu waa bilaadan sikariyo maxaa diiday walaalo yaa yidhi naagu bilaadan maha ninka qaba wuu ihi ninkaa maxamed m m s wuxuu ihi ninka qabaa ma cadaanba de soomaali iska ceebeyn mayna nin cadaana qabaha walaalo soomaalidu waa wax waxaa ka han weyn oo ka sharaf weyn oo ka qadarin weyn oo ka ixtiraam weyn oo ka samcad weyn ee ninka ninkan qaba waa nin cadaana inankaas wuxuu ihi m d somaale halkaad iskala qaatay war anako life ku jirno unbuu maalin iska kaa yacahay wuu ihi habdiqlayso reer qoota waxba iska kaa yidhi kadib anakuna waxaa nidhi unta si sharaf loola hadalay adeer inankeri fanaankee dayaxdaada nolosha iskada wayna yara dali kartee hadal iyo caydan iyo xumaantana halkay naga raacday waxa weeyaan fanaanka kaleeta muqdisho joogaan ku joogaan ku xisaabtana waa dayaxdal nolosha nabadgeli ayaa waxaasoo fadeexada iyo xumaane ay naga raacday balse waxba uma aragno dad waxa wuxu noqonayana manihi suleban suleban walaalkood mahadsan tahay inankaas wuxuu ihi gabadha marada huruudaa xidhanaya hee kee baa yidhi sakariya waa mahadsan tahay suleymaan wacalaykum salaam hanilo fulaashi soo dhawow bakhal cabdi warya scams wacalaykum asalaam ismaaciil kaaka soo dhawow my brother waanu kaa qaadnay maxamed cali jinkey war soo dhawaada soo dhawaada meeshan waxaan ku yiri
horta anigu walaalahayd waxa la yaabi jiray inanta fadxiya kabar yare la yiraahdo fanaanada ayaa runtay ka heshaa runtay ka naaga lama sheekaysanay hooy naaga lama sheekaysanay meesha rag baa la isayaanayaa naaga kama helno rag rag ayaan la dagaalanaa naagna lama dagaalano hadday isqaawiso ma hadday marada la baxdo habla soomaaliya maxay leefka usoo gelay waa soomaaliland bilaakad weyeen baa lagu guuri way soo gelayaan waxaan ku dhixi fikirkooga iyo waxay ka cabanayaan iyo wixii wanaagay gudbinayaanba bartaasay ka sheegayaan sax saa ula soco oo siday tahay ismaaciil daalo war walaal midna casana maagee tiger soo dhowo wuxuu yihi inankaasi gabdho ka sharaf badan daahir cali soo waa ruun ognay inaan ka sharaf badan nahay balse ma doonino bulshadayada iyo dadkayga aan fanaaniinta u nahay inaan fikir khaldan laga dhaadhiciyo waan ka hadlaynaa wax kasto anaga somaali soo dhowo waan ka hadlaynaa wax kasto anaga xaggayga ku saabsan amba sharaftayda waxyeelaya amba magacayaga waxyeelaya amba fankayga wax u dhimaya horta aniga sahareekeyn ahaan waan ka soo horjeeda ninka daahir cali soo laydhaa ay iidhali weeye waan kaa qaadnay axmed jamaal soo dhowo maxamuud faahiye soo dhowo walaa waa mahadsan tahay cabdiraxmaan xaaj ismaan waa mahadsan tahay dayax waa waree dayax waxba kama sheegi kartid dabkan dhana imika saa u hurayay ololayaa isaguu ka kacay abti qabsan kaasi tabada wuxuu ihi naagahan maxaad ula qasanaysay runta idii sheegeen dawaranaagtiide naaya maad iska aamusi doqon yay micida ku horeyso saxiibiskada naagaha ahayna cuqubaha ku dhacdeen daahir waa landheere bu iska aamuwala hadday landheere yihiin cari qabiilkiis waa intay soo hadleen ha yidhaahdaan waanu qabanaynaa waan xirxidhaynaa soo buuri ugaas shaafici soo dhowo walaalo wuxuu ihi heesaan kuu qaadan daahir karbaashay soo qabo kiimika maanu ahayn waree iskaam horta anaga dhiigga dabada naga jooga ma ogtahay waxyaabaha qaarkood umadu qaadan karno khascalig dadka xunxun masajadooda ina la akhriyaba ma ahaintaas magacoogahaa ka sheegayno ayaaba darajow haystaane wuxuu dhinankaasi qof wanaagsan lama dhaafa maogta cabdikariin shaawe wuxuu ihi dayax dal nuusha waa fan romantic ah waa run taasaan been ahayn laakiin jaalusiintii baa deeya ha jaalun please sii sheer saaxiibimigu xasan sii sheer gray fryogan gaarsiiya ayga eegu dhala daahir cali soo leedaa iyo kuu frendiska leeyahay iyo wixii la midka oo adigu waxbaad qoraysaaye salaada leedaa ma adu muslim ma tihid anagu naaga reer somaalilan aan nahay walaalo faysal boh haye haye adaro hay hay cali shariif soo dhowo walaal wacana wanaagsan yaasaanu wada qaadayno insha allah waanu soo saarayna markaanu muqdisho tegaynaanu soo saarayna wallahi wixii ka dhaca aamiin walaal waa mahadsantay soo dhowo waa loogi wuxuu yahayba wuxuu inankaa asad samadoon muxuu ku saabsanyay barnaamijkeen waa barnaamijkeen wuxuu ku saabsanyay naftayada iyo sharaftayada intaba ina meel looga dhacana ma ahan
هذه قرح بدن أيد يقول لي ذهين كان كرت تاهر تمر أقولي بدارتنا بعيد بني كسكولي ها فتحي عولنا ويدي ولا سواش هذا أرتو مدد كسي دريم سو إنه الدهر على سو واحد إنت هي صاحب وحوية قف قصتا إيه مكان كم تيجي نسوي إيه قف قصتا ظاهر وحب كل شيء قفرنا قف ولا قصت قف لو سجواب ماها هرت أنا أقول متشعلي مرضا بظاهر على صورته ومسو جوابنا وأنا فيلي وجي فيلي وجي وجدن بيان ظاهر كل هذا وحب كل شيء هرت النية مرضا بكو ومسو جوابنا شرفت أيضا أنا مرة بلو هذه قدرت أنا أكون أقصارة إنه مرضا بنا هي إري أنا طبعاً لين هاي نوقف ما كاي مناي هذا أمان نسي صور هذا اللي بتقولي مو هاي قرا الله نوسو قريسو hubso birit wala waxaan soo bandhigi doonaa dad qoraal dambe aniga facebookiga aad igu soo qorto in inaan soo dhig doono waxaad igu la hadlayso iyo waxaad ku soo hadashay iyo waxaad ka hadlayso dhanba mala waxaad leedahay naagaan waxba ma adeer marta ma anaga qoraal hanu soo qorin sawiradeeda nabad gali waliba xitaa youtube-ka magacayaga ku qorna hadaa wan haysta ayaga aman nasiina aman bi atana ankarna nabad gali wana nabad gali way noqon wayday wixii ku dhacdaan oo kugu ma dhignaada isku dhigay yaa dameero maya imika ma tiri ma tiriyeen ma tiriyeen anaku dib kugu soo jawaab mayno ha marka qorigooda qabtay marka sidee inuu dibir xun oo halka marayso soo dhigo uur tambuuga soo dhigo ayuu oranayaa xad moodaysaa naaga qorigooda qabtay qofka aqli gala xishood imika ma tiri maanta ma maqlaado yiri maanta life no aanu maanta be dilama hadlayno wax isku oranayaa naagihi wayga aamuse inta iska keen soo amin inaad deynayd moodaysa imika markaan deynay iyo ugu dambeeyay naga dacweeyay maana ina soo daba dhigo masaako soo dhigay samadarkiin bidaha cala soo laaluus shidiya khas calay ayni maan laaluus wax ku siiya su'aalan ku weydiiyay daahir cala soo ayni maan laaluus ku siiya shan iyo toban jir baan ahay adeer libaax kala goyn karta macdal waaba daahiro dhadiga baro asxaabta qaaliga life con waan kasii baxaynaa waqti badan ma haysano howlahayga iyo shaqadayda naga badan aad baan idiin salaamayaa soomaali maxamed meel kastay joogaan inta samaha jecel inta wanaagsan ee wanaaga jecel aad baan idiin salaamaynaa waxaan idin leenahay happy new yearka waxaan ku soconaa muqdisho waxaan ku tegaynaa walaalahayaga soomaaliyeed waxaan la qaadan doonaa farxad waxaan jecelnahay gobollada soomaaliya oo dhan inaan kusoo damaashaadi doono kusoo farxi doono waqti kusoo qaadan doono haye saaxiib صاحبنا انت ان لميدان ليهي حلي امدي الصوماليد وان جعلناه انتودا وناكس انت حنا الهي من عاف ما ويدنا قلبي كبكان او كان هوغاميه او يهي انت لو سن صومالي حني كان سالو سبا ها داهر بانو سبا انا غير وخبنا ما قادس اما نصب ولا ناف عدي المهم هذا بيغور غور مير غدن بيس كو تغان با ليري المهم وجيدده هادلك ايغا ان برتن امك او فدينا waxay tahay داهر علي سو ان نبت جليسو way noqon weydi adeer wixii kugu dhacday isku dhigay shaqo kuma lihin shaqo kuma lihin malaa waxaad moodaysaa dumar kanaad caaysay tolkoodaan ay u hiilinayna waxaad ogaataa meesha joogto inay ilmaha daraday kula joogaan oo magtaada daqiiqad lagu bixinay inta kow lagaaga siyaadeer qaali wala urunaysa 500 horta mag cid qaadanaysan jirin baday uu yahay saaxib mag halaba siyaabe ma maxaa la sheeganayaade cidda sheegatar warsiinayna ya sheeganeeda ma jirto soo kala wa sheeganeeyay tuul cidaada ba jirteeda la mid ka banu sheeganeeyaan siinayna adeer daahiro aman nasi niku digi kumu dilina nabad gali waana nabad gali mar dambe sawir aan leenahay ku kuma arki karno mar dambe fariin ma soo diri kartid message aad leedahay ma arki karno magacaagan ka xanaaqna sawirkaagan ka xanaaqna nafsadaada nacibnahay gabigaagan kuwada nacib nacib cuquba kugu dhacday nabad gali daahiro balaayuu sawir dhaxtabaay ninkan ismaba ugu cirku isla marayay in adeer dib u degnaag ba laga hayay dib u degdhe dib u deg oo ammaanka noogu dadal anaga waxba nagama wax wanaag anaga nagama soo jiiday sidoo naagii indha hoos kaaga rogan jiray oo inta siraan ka hayay minihini anaga sirna nagama helaysid indhana hoos kaaga rogan waxa aad daacirkaas inta kugu jiray inaad xumaan yar aan leenahay anaga heshaa maba jirtay ba heergeysa ku nagala joogaan naga heli kareen macdala waa adiga oo qol laba mitir ku xidhan oo ugu dhex qabo soo dhaafi kareen
أنا أقول لك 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 أنا أقول